waxaan taagan taaganahay warshada kabida x warshada kabida ee ahayd meeshii muddadaba ay haysteen nimanka jirida iyo cabtooydu oo ay lahaayeen ganacsatada magaalada Gaalkacyo qaybna aan weli la gadin. Waxaa howlgal ka fuliyay ciidamada dowladda Puntland, waxaa laga sifeeyey oo laga qabtay cabtooydii iyo tuugadii meesha joogtay. Waxaa Ilaahay mahadiisa saakay inay ku jidho gacantii dadkii iska lahaa oo ay dowladdu soo celisay. Waxaa bogaadin mudan oo ammaan mudan ciidanka ka howlgalay soo qabtay dadkii maarada loo waayey, muddana ugu dayayey xalka ka sukeeya qoriga caaradiisa. Waxaa muddo lagu dayayey xal ka sukeeya qoriga caaradiisa oo odaytinimo, xalkaas waa shaqayn waayey, waxay noqotay in gacanta dowladdu la gasho. Hadsaaka waa bannaan tahay, waad u jeedaan, waa meeshii magaalada degmada Gaalkacyo ay ka degi weyday. Waxay ahayd xarunta ugu weyn ee laga sablay garay khamriga magaalada, waxay ahayd xarunta ugu weyn ee isugu yimaadaan cabtooyda magaalada iyo dadka ku cabbaba. Waxaan haddeertaan bogaadinaynaa intii ka shaqo gashay ee ugu horreeyaan ciidamada daraawiishta iyo kuwa madaxtooyada iyo ciidanka birmadkaba, ciidankaasoo ku soo celiyey gacantii dowladda Puntland. Waxay ila tahay maanta waxay ka dambeeya magaalada xasiloonideeda qayb weyn baa maanta laga gaaray guul ah oo khamriga haddii mar laga qabtay xaruntii weyneyd ee lagu cabi jiray Gaalkacyo. Saaka waxaan dhihi karnaa boqolkiiba boqol xasiloonideeda waa soo noqonaysaa, waayo waxyaalo badanba maalinba qayb baa la qabanayey. Muddaan sugeynay in odayaashu ay dhahaan annaga hawshan waa naga wareegtay, ugu dambeyn waa iska soo wareejiyeen ee dowladdu ma awood uma waayin inay waa horeba la wareegto. Waxaa la sugayay xalka qoraka sugeeya. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay ciidamada qalabka sida ee ka howlgalay. Waan soo dhoweynaynaa howlgalkan, waana bogaadinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. In halkan howlgal laga fuliyo ma soo afjaray xerada ee kabka oo noqotay xarunta xumaanta oo magaaladii kala jartay, oo baabuurta aad aragteen ay ahaayeen meelo khamrada lagu gado oo duhurkii lagu iibsho, waa khamrada aad aragteen oo godadka ku jirto lagu guray oo nooc walba isugu jirta ay meeshaas lagu kaydinayay, oo magaaladu kala xirado gabdhihii mari waayeen habeen iyo maalintoona laga go'ay, oo xumaan badan lagu samayn jiray howlgalkii xalal lagu guuleystay. Waxaa maxaabiis oo lahayaa 7 nin, waxaa lahayaa khamro aad u fara badan. Saake marka waxaanu raacinay dhowr arrimood: inaanu baabuurtii ka gurra meeshii, dabakaayadan dhabarkeeda waanu amaray dowladda hoose, hadda waxay u soo diraysaa baabuur weysha waa la duminayaa. Nimankii waxaan u diray maxkamadda militariga, hadda maxkamad la saarayaa isla saaka meesha lagu qabtay. Odayaashii dhaqanka oo guddiga meeshaan u xilsaaran, waxaanu ka rabnaa saaka inay dadkii dhulka lahaa ku wareejiyaan. Waxaan rabnaa magaalada, waa howlgal naajixa runtii, oo aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa ciidamada kala gedisan ee dowladda Puntland. Waxaan ku mahadcelinaynaa madaxweynaha oo hogaaminaya howlgalkan oo amarkeeda baxshay oo geesinimadiisa ku dhiiraday, isagana geesinimadiisa iyo gobolka intuu nala joogay waxyaalihii uu ka qabtay iyo dhiirigelinta uu shacabka dhiirigeliyay uga mahadcelinaynaa. Waxaan rabnaa gobolkan waxaa jooga dad aad u sharaf badan oo qiimo badan oo lafdhabarta Puntland ah iyo Soomaaliba, inay noqdaan gobolkan dadkiisu inay nabad ku seexdaan, inaan khamrada ka suulino, inaan moobeelka kala carar ka suulino, inaan tuuga ka suulino, inaan musuqmaasuqa ka suulino, inaan dhisno hay-adaha dowladda oo ka jira iyo ciidamadooda, inaan ku sameyno dhammaan reform oo ay noqdaan gobolka dadka u adeegaya ummadda, ay noqdaan dad la lafaguray oo dadka labeentiisii ah. Magaaladan Gaalkacyood waa nabad. Wax yar oo khamro tuugaysiyo oo ka soo gasha dhinaca galbeedka ah, labadan boodhar oo Daarsalaam iyo Buurdibi ka soo gasha baa jira, iyagana waa geynay. Xalay waxaa tegay magaalada Galdegob ciidamo booliis ah oo tababaran, oo maadaaba la rabay ciidamadeeda in ciidamadii booliiska tababar lagu sameeyo oo booliiska la geeyey oo u qaybsan boodharka iyo saldhigga, labadaba inay joogaan. Daarsalaamna sidoo kale loo geynayaa. Waxaan rabnaa xuduudaha ka soo gashana inaan xiro, gudaha wixii ka soo ku jirana aan qabanno. Waxaan rabnaa shacabku inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka.
waxaan rabnaa dadka amriyacabiinta ah iyo markii fal lagu fuliyo wixii gaara dadku inayan tirsan haddaad tiraada alkolojtii markii la qabta masaajid buu ku jiray xajkii buu daraad ka yimi waxba lama qaban karayo waxaan rabaa dadku qofkaa xun dadkoo dhan buu magaciisa dilay magaalada amnigeeduu dilay noloshiibuu halleeyey ganacsigiibuu halleeyey magaaladan waa magaalada saddexaad oo soomaaliya xamar iyo hargeysaa ka weyn weligeedna ka weynaa waa magaalada soomaaliya irdaheeda waxay isku xirtaa waqooyi koonfur galbeed iyo bari waa magaalo qani ah oo aada u sarraysa oo dhaqaalo badan yaallo waa magaalo dad kuwaalatili ka soo baxaan oo dadka ugu kuwaalatiga badan joogaan waxaa kaloo jira aan iskaashannaa oo alaad isaga kaashannaa amniga oo khamrada iska kaashannaa oo wada shaqayn fiican leenahay oo ay soo noqotay walaaltinimada iyadii iyo iskaashiga iyagii dhinaca galmudug oo maanta iyaguna sidoo kale hawlgal ka dhacdo ayaanu ninkii ugu weynaa sabaray garan jirtoo baabuurta waaweyn ku keeni jiray maalin dhaweyd baa laga qabtay haatanna waxaan ku boorinaynaa xabad xabad baa dhinacooda laga sheegayaa ay iyagu galmudug joogaane inaannu iska kaashanno isla qabanno oo aannu waxa xun dadka ka dhex saarno si dadka wanaagsan oo bulshada wax u gala ay u helaan fursad ay dadkooda uga shaqeeyaan noloshoodana ugu maareeyaan dadka xun oo waddankan jooga guud ahaan waa wax aan badnayn waxa aan badnaynna waxaa la rabaa intay iska kaashan inaan iska qabanno ayaan cidna yeelan ciidanka amnigu cid ma leh dowladdu cid gaara ma leh shacabkaa iskale way adeegayaa shacabku waxaa la rabaa inay ku farxaan wixii xunoo laga qabto wixii dhibaatoho gaarana dowladdu ay ka qabato dhibaato ay ka daba tagto iyaguna ay ku farxaan wixii la qabto ayan ka daba tegin oo ayan noqon dad oo ka shaqaynaya inay maarata dadkii difaacaan ee qabiil idiin yeelan ee macno idiin yeelan dabakaayadan waa la fujinayaa baabuurtan waa la qaadayaa waxaan xusayaa oo kale dhowr nin baa jira oo raggii halkan ku jiray ah oo hogaamiyaasha qaarkood ahayeen waa ku daba jiraa waan qabanaynaa maxkamad baan keenaynaa ilaah idankiisa